arba la xuro waa ku sanaar yaa arba weeyahay wadaadka shaqaysta barsane waa soo halgamay ilaa maanta la saaku xaraadinay taalada yar hadina shaqaysta barsane taal jacayl ka saaxad walaa arrimo waa fadlan taageerayaasheyda subscribe dahaad maansan si aad muuqaalo idin xiise geliyo qurqurux badan oo sharsharaf badan oo wanaagsan oo reer reer weelaa uga fiirsataan halkan mahadsanidiin. walaalaha soomaaliyeed waa idin salaameynaa. waxaa isla socda ani iyo cabdulle cabdi maxamuud. cabdulle waa ku salaani waa idinka qaada waa ka taageerayaashaada taageerayaashana waa ka qaada adna waa kaa qaada inta aad sheegi maashaa ii waran ba xaalada aniga xaaladda iga wareysata magaalada magaalada waa nabadeed magaalada muqdisho waan joognaa waana nabad qabnaa waana fiicanna balaayana ma qabna ii waran adigu waa fiicnaa besti vlog oo waxaan ugu talagalnay asxaabta maansan ku tixan in aan usoo gudbino macluumaadka run ahaantii hadday ahaan lahayd sheekooyin hadday ahaan lahayd taariikhyada hadda la xusay oo run ahaantii taalooyinka la suri maanta waxaan joognaa ani oday cabdulle dhagax tuur ninkaas ma taqaano ninkaas oo madoog ah oo madoow oo go'a cad oo dafada agmarays oo dafadu agmarays ha dhagax tuur ma maqasho maalinta dhagax tuur maalinta dhagax tuur maalin miya mis qof waay mar adigan horta ninkan waxuu ku baxaan kuu sheega dhagax tuura horta la yidhaha taallada ninkaas kor saarana dhagax tuurki waayo waxuu tuuraana dhagaxi waayo wixii lagu tuurayana gumaysi ay ahaayeen ha ninka feeriis oo saas weyn dhagaxuu tuuray dhagaxuu tuuray hub lama haysan haye wax gacanta ugu jira fallaaro kowda xaawataa ka fallaaro waa soo aragna feeruhu inta naaska hoostiis uga dhacda xagga dambe ka baxda ha taasu qaabay aheed haye maalinkanna wax hubana ma jirino soomaalidu hub ma haysan waagaas waxay ku dagaali kartaa hadday godin tahay hadday ul tahay hadday yaamba tahay hadday baanga tahay hadday waxay ku dagaali karaan ay ku dagaali hadday dhagax tahay dhagax maalinkaas dhagaxaa la tuuro wax kaloo la tuuro iyo wax lagula diriro gumaysiga waa la waayo dhagaxaa la qaata ninkaanu nambarka koowaada dhagaxa tuuraayo u ahay see lagu ogaada cabdulle ninkaan lambarka koo oo dhagaxa tuuri ina siyahay ninkaan ma laga yaaba qof kale oo dhagaxa waa badnaayeen hayaaho dhagax horgimi laakiin ninkaanu raggii ugu horreeya maaragta dhagaxa wax ka tuuraaya feeraha qaaqaawnaay oo ka mid ahay hay ma dakhri marka dadkii markaas oo lala dagaalay inas dakhri ma hubtaa ninkaan dakhar inas geesti horta dhagaxaa la tuuraayo dhagaxana xabadaa lagu soo ridaayo lama hubi karo markagumaysigiyaa ridaayotalyaaniga xabad gabooy talyaani dhagaxaa lagu tuuro asna xabadow ridaa waana looga guulaysto dhagaxyaa loogasoomaalida dhagax tuuros ana ka midnahay soomaali dhagaxay qaadatay soomaalidan ka dhalan adna ka dhalata anigu waaba jooga gooraha maya ma joogan laakiin igama fogey dhagaxaa la qaatay waa lagu dhagax jaay miya mis dhagaxa weyn hadda kan dhagaxa uu haysto uu la egyahay gacantiisa fiiriba moos camal dhagxasaana ma aragtidu dhagax weynaa laysku tuura qofka marku dhaco oo dhimanaaaaofokaada cabdulleadaa u maleeya wal dhagaxi waa miya dhagax caadiya waayo haddou kugu dhaco adduunya dambe arki mays waayahay dhagaxaasoo bisanka loo qabtaya inta lagu xoreya laysku tuuraya gumaysiga looga saara soo xabada rida ninkaanu waa ku dhinta meeshaiyo dad badan oosoomaareer dhagax tuura lailama aha dhagaxaad adigu ridayso inaad ku dhimayseen laakiin dhashiika marka la ridaa dhagax ma ku tuuri karta waa maya maya dadkan waa nagaeesanaye adanka ayo ayo aan hal dhahaye hal arinaa rabaa cabdulle ninkaan marka go'aan u xiran maadaama bulshada ayaantaanba aan u bandhigaynay taalooyinka hadda la suri oo birsamaadkii muddo kadib maanta la taagay taalooyinkii sayidka swael dhagax tuur iyo xaawataako hadda xaawataako way arkeen hadda waxaan joognaa dhagax tuur dhagax tuurkan ninkii naftirkii sameeyaa allahu akbar waa mugaad wareeri jirta inuu isagi yahay xataa anigu ma ogeynoo isagi wuxuu yahay ma aqaanay maalinta waxaa laga soo qaaday maalinta dhagax tuur
مالنا لغو حصا هاي تتكدق حتورا انا هالقفا لغا سوقات هاي منك نفتي سميا هاي دهن ما بجوغن ماشا انا هاي بس واي ما دام لك هاي بوكسو لغا حتور كاس ما اجيدا لركا عطهوس لغا حرين وا اجيدا لغا حتور كهور ريسان ما هاي اي سو هاي مبلارنا سيق نفتي سوادي قد هاي لغا حتور كهور ري نين وذا مدو نين لركا او وقتو نرمد نرق سجى جركي سوء أقو قاب كاسو أقو ودمدوب ووضع قابي سنو وطي نركاس عدو كم حرين واسو وضع كان هرف لابا أكون جرت هرف لاب توا لقى صاروا هذا قو عذاب لو حرة بارك تدو نجح نوا لوري بارك نجح طور كهرة نجح طور كهرة واي نجح طور نجح طور كده بوا ها إيد لي رأي ماذي فنان كيك ماذي فنان كان هذا أنت جو عبد الله صدق هذه مركي رمضان كي ee xeeb weyn oo ka qaatay bulsho badan oo runahantii ee oo noo kasbay ee sadaqadii dadkii jirinay kaaraan aan ku booqanay waa fanaan waa iid yar waa fanaanka kaliya oo cusii inta u dirnay dhahanin iyo bulshada ee magaca ku leedahay ee mansab nagal xeeb gal ee sadaqada nagal xeeb gal ko kale inta dhan nagal xeeb gal ilaa hadda soo xamir joog manano imaanay man rabiyo marka dadka isku mid ma ma sadaqada oo san raali ka qof ku sadaqo adoo sadaqo horta waxa la yiraahdaa faatax ku dhasha faatax ma diido hay nin sadaqo ku dhashana sadaqo ma diido ki aan diiba jirina ma barrabo kaad wacato wax kula dhiibana waa nin kullay dhaqankiisu sida yahay oo heera sadaqo ahay hadda uu ka diidana wiligii soo san wax dhiibana juuq u dhayn magaciisana sheegana weynayna sadaqada sidoo wax uga dhiibay inuu barnaamij ka naftiisa uga qayb galo dhagax tuur inuu san aqoon waaba hubaa maasha aan ku sugannahay waa dhagax tuur waaye waxaan la joognaa ustaadkeena waxa waaye aabayaasha aabahooda nasiiba u leeyahay inaan la kulmo aab cabdulle waxaan leeyahay waxa waaye adduunkan waxa waaye fanka respecti fadhiga la isaga kacaa laakiin waxaan aragnay adduun waxaan soo gaarnay oo aabu soo gaaray oo fankii xushbad aan jirin oo lagu tumanayo oo la garab marayo wada cabdullahi taagan cunugii la fadhiyay dhib ma leh tay waa maxaa la yiraa habarta hadda ka hor maahmahaya eeda habartaa niyow suus badar laga baxshaale maxaad ku hadle waa maalin siirkeed jiro wir mar maalintaas iyada siirkeedaa jiro halka suusaa wax lagu gadaayo waa u fiican yahana waa soo marna haddana waa aragnaa waa maalin siirkeed jire wax dacwa ma qabe fanaaniinta yar yarna waa soo dhawayna kuwa horena waa sii sagootiha ma joogi rabaan yeryaa ku wada socote hata cabdullow hadda ka hor i gashay aninka adigaa muxuu ahaa marqaatiyaanka ah اسماعيل شكيت وتقلمنا اسماعيل شكيت صاحبك صاحبك هذا هو تيميو ابورتي ارى اي بدار تيميو غراي الرئيس كجر لكن فير وململ ما تقان ململ ململ ها دارها مرك لا تعبا ها الا ابوره روب ير كودو روب كاس بدر كنا وا سو بخي لهاي او دلاعا ما نا سو بخي كاري روب كيا كويا ململ لا يرا صح مرك صاحبده ددك بدارها ابوراي وحان له milmilaha saga abuurida tintu ku soo bixi weyna walba mid waaweyn ku abuuro mid waaweyn ku abuuro ilaahay bidaar baaragtay hata yaa ma shaqati kumba dushay shaadida sawta qofka oo tinta abuurtay xogo inta dufug wuxuu ku yalaa xogo dhagoon yar oo cad dhagoon yar oo cad oo waxa qofka oo suul marsado kale horta saaxib kay shaqati waa salaama salaamu allah ma sha allah nawalla ma sha allah hadiga la aanay dhaantaa la yiri hadii ma aragtay bidaartu adkaysa weeda inaad iska abuurto waa kula qabaa wallahi anigu ba ciradaana iska madmadoodaya waa u jeeda waxa gafuurkay aye ridireen dir daaqba hadda kama duu arbaa xtuura waa ku sanaar yaa madax weeyahay madaxka oo sanaga fur dhac fur weey xabaabooda oo madax xamni oo cadka naga saara laakiin abdulle waxaan ku heysanaa aan ka jeclaahay sheekh asad basane waa soo halgamay illa maanta la saaku xaraadinay taalada yar hadina sheekh asad basane kaal jecel ka saaxad wallahi arin muuqa fur بلاش عمود دي بو غير هرتا قبيالاد ما فيعنا لكن انا كوشا كان هو اسك دو هينا قلبك انا ما جرت يا ما نقان هدا هدي حاوتا كل يرا قلي اهد ما اقان هدي لا يرا هو اس واي ما قان قلي جهاين او غار دغ حضور كان نفتي زاد قلي او يها لو ما شيغي كان هدا هو ساي هدا ما كسين ما قان يا دراد ايش شيغي سيد محمد عبد الله حسوات تقانين
qolowi hal lama yaqaan la dhihi maayo waa la qayaasaa axmed gureyna qolowi hal lama yira waa la qayaasaa hadda dadkan intay day qabyaaladi ka badato dhibki ka badato isxaqiraadi ka badato meydkana waa la xaqiraa sheekh xasan barsamana boose uu la ayaasay iyo dhagax meelahaas ay saarsaaran yihiin marka maada waxa u qoodeen lambar afar soobe meeshii laga dhisayay taaladii 14 october yaa korkeedan saar rabnaad sheekh xasan barsamana suuq beerta taariikhdu waa badan tahay yaan intaan kaliya lagu koobin daljirka dahsoon inta ku hoos jirtana ha la soo saaro inta la magacaabaana ha la soo saaro dhammaan jidkaanoo taallooyina ka naga dambeeyo taallooyina kaas kaleoo taallooyina kan kaleoo taallooyina dhammaan ha laga wada dhigo ma la waayo ha la wada duusho ha laga taallo la aado intaasaan fadlan taageerayaasheyda sibiskaraab dahaad maansan si aad muuqaallo idin xiise geliyo qurqurux badanoo sharsharaf badanoon wanaagsanoo reer reyweela uga fiirsataan halkaan mahadsanidiin.